waa qeybta saddexaad awshaa iimaha badan iyo mar kaleio barnaamik faraeynwaxa ila tahay negativityga faraha badani mawanaagsan waana aaminsanay anugu dowladnimadua waxay ubahan tahay in loo dulqaato dowladnimada iyo madaxtooyada waxaa wanaagsan in waxaa loogu dulqaadanaya ay mar walba noqdaan inay bataan waxa xumaanay a ka bataan waxa hagaagaya marka waxa hagaagaya ay ka bataan waxa xumaanaya waxaad ku khasban tahay inad inaad mar walba waxa xumaanaya aada u kaadiso

taas laakiinse ma aysan dhicin maana aysan qabanin mana maaragtay mana muuqato mana jirto baan oran karaa waxaysana u muuqan way caddahay wana iska caddahay oo waayo waxay ku caddahay dhinacyada dalka waxuuu kala baxaa siyaasada gudaha iyo siyaasada dibadda siyasada gudaha wayna aragnaa in waxaa la magacaabay invoic siyaasada horta siediba madaxweynuhu inuu waxaas oo horta uu magacaabo inoah oowaxaasoo qof u magacaabo wax loo yani u magacaabo ama u sameeyo wax loo yaqaano an kan invoy kadhig n ale invoy adhig kan kale ivoy kaig dan ale inoy ikadhig waa dhakan laba arimood uun keena wadn wadan maraykanka oo kale weynba oo awooda in xafiiska madaxweynaha budgetkiisa laga maamulo intaasoo invoy jobidbjo biden iyo aan o xogayaha guud ee qaramada midoobey baan umalaynaya ataa inu ergey badan yahay oo asaga aduunkii o dhan dhaqaalihiisi haya lakinse laguma talagelin sida muuqata in dhaqaalaha soomaalia lag nm n lag bil waa lg talgala in somaliadhaqaal lag cunay a uu sameeyo ama keeno qof waba taasia waa hooshgdanimaahoosdigasa qiyam shigasabki hi waxayna keenaysaa in routu william routu intuu meel soo firsta u yihahdo soomaaliya dowlad kama jirto soomaaliya waxay u bahan tahay tuugsanaysaa siddeetan iyo shan milyan inaguna wsi waxayn usii tuugaynaa dalalka shisheeye oo aysan dowladu ka jirin inuu kugu kugu yiraahdo waxaan arkayaa dad yacni aqoon darradooda ay gaadhsiisay in ay ku doodaan

qeybta dabe ee isla doodan babaan ku qaadaa dhigi doonaa inuusan muwadinku wax kasta xaqulahayn haddii muwaadin wax kasta xaq uleyahay adduunku sida uma dhismeen bade haddii qoys kasta u uu haabsan kar u habsanayo oo aad dhahasi xaq baan ul kad waan sameynaya wa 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 ma noqoteen kolka qabka

yacni waxaa taalla wax dadku ay u baahan yihiin in ay fahmaan oo ay dorasaan oo gartaan oo mar walba aada ka fekerto oo ah waxaan lagu hadlay waxaa loola jeedawaaa lola jeeda waa lagula dhacay waa lagugu talagalay waana fariin waaa layii doqonta marna usha agteeda lagu dhufa marna dusheeda soomaalida lagu deeye

دو أن إنا يكن صدا نوال بو كان وقف من أو قبيل كيسا إلا نوال واحد أن سمايا وشقي سالي يقول هاتا كور حصل راح حسن نبابا يجيش إيه وسير كبدا وساردها دالك يحس الشيخ وسقبتها يوكدونا انت كرنق صدان وكو يريبا ليلي ورد أنا وسير بان كومك عاي وارا شقي سو واركو شقتك وسارتي أنا بعد يقف زي سيسي بعد يقول أنا جا وسير

horta mar ordhowrtalsiiy qofka waaaladoonaydwlauhaeey sub mark ka baxo gurigiis maalint inuusa soo noqon hab ina soo noq sago lagkujiri ma w maay sdoonta kusome lacag soo sama laba waa inaad isbaraxdaan buri oo dad mar dadka guursataan soomaalida hindida dadka kale wadanaladegan isgal wb dauyidhexgala carabta coustiga kulli saasoo kalesameey isbara arin noocaasaa la sheegaa waa yan sheekooyinka laga qoran nirations lagasoo gudbiy laga soo codgareeye ayy kamidta taasoo kale ayaad moodaa in markaa madaxweynuhu usheegayo wasiirka leyah warlo kushaqeyso taasae qaranimo maha soomaalinimo maha mas-uuliyad maaha wadaniyad maha yani odeytinimo maaha amaano maaha

waxaan arkaya cabdisaciid i wasiirka arimaha dibada a wasiirkahaan madaxii lataliya amniga qaranka madaxweynaha soomaaliya oo isagana macad daraasaad oo jenefa iyo toogo xaruntiisu tahay shaa aga siian qofka n waa inaad horta marka u oreysa doodaadu a tahay mid uman doodeena anaga waacadda doodeena anaga maaha sheekooyin qaaqlenimama waa dood ku dhisan cilmi

doctor cali khaliif ninkii la ohan jiry laawanaxariistay baa oran jiray haddii qof afka soomaaliga ku hadla dunida laga waayo anigu waxaan ku shaqeystaan aqaana waa noolaa kara qofku waani kalaso isu saasta

tarorogta ah iyo af mishaarnimada tan kale mudana madaxweyne soomaalia way dhaaftay xilligii ay afmshaarnimada xiliga psutinkedi ma joogtid xilligii wax qabadkaad joogtaan doorasho kuma jirtid waa ogahay madaxweyne kul bil kul extram waxaad u dhalatay nin afka aada u yaqaana imen aad u hadla oo af mishaara o hadalka yacni yani yan hadala hadli kara maanta o dhan oo dadka waxaa loo yaqaano public speakingka ku wanaagsan baa ta wayo macalin bata